dantiisa uu ka raaco meeshuu doono. waxaan leenahay siyaasi baa tahay dantaadad raacday, laakiinse magaca aad hugan tahay ee Jibriil Yuunis aad sheegtay magaca ma matashid Cabdirashiido. Cabdirashiid, Jibriil Yuunis waa makaahiil, makaahiilna waxay u daba fadhiyaan meel allaale meeshuu makaahiil ku tashado. Jibriil Yuunis makaahiil kama baxsana. adigana waxaan ku leeyahay meel allaale meeshaad dhuunto allaha kugu barakeeyo, meeshaad tagtana waan kugu ducaynaynaa, balse magacayaga annaga ma matashid. siyaasi ma taqaanaa rabo inuu ma taqaanaa magacii ummadda uu ku galgashana marnaba u ogolaan mayno, kana yeeli mayno. waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasmataana, ilaahay khayra ku siiyo meeshaad tegaysa walaal tag, ee ahankaaga iyo meeshaad la tegaysa la tag, meeshaad aduu siyaasadaadu aragtayna gee, balse Jibriil Yuunis ma wadid, mana geyn kartid meeshaad aduu rabtid. Jibriil Yuunis waa dad tashada, iyagaa hoggaan dhaqaaneed leh, iyagaa mataqaanaa isku tashanaya, hoggaan dhaqaaneedkoogu meesha uu geeyay ayayna tegayaan. inaan siyaasihii meel uu wato siyaasi geyn maayo, anigoo siyaasihii ma awoodo inaan Jibriil Yuunis meel geeyo. Jibriil Yuunis mar walba waxay u daba fadhiyaan hoggaanka u dhaqanka ay leeyihiin ayay u daba fadhiyaan inay meeshay rabaan iyagu ay tagaan. siyaasadaada adigu xor baad u tahay, meeshaad doontana aad. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. intaasan ka baxay. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. مقعي هو احمد نور عبد الخليل وحنا قدوميها ام جي جروب. ما توحن halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ku hambalyeynayno walaalkayo axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh oo guddoomiye ku xigeen saaka loo doortay. saaka waxay ahayd mg group. farxaddii ugu weyneed ee saaka markaas soo toosan aan ku waabarisanay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. waxaan leeyahay axmed yaasiin, ilaahay xilkaa kuu dhib yareeyo. waxaan ognahay nin firfircoon inaad tahay, waxaan ogahay inaad ka soo baxayso, waxaan ogahay inaad hoggaamin doonto anigu sidaan ku dhaadhacsanahay somalilan oo dhan. waxaan rajaynayaa inaad noqoto mid khayr qaba, si sharciya, si diinta islaamkuna waafaqsan tahay, adigo oo dee sheekh cali ayaala ku dhalay oo kasoo jeeda sidaa walaalkeen mustafa sheegay sheekheedeennii waaweynaa. waxaan kugu rajaynaynaa inaad moogtahay xilkaa aad ka soo bixi doonto oo daacadnimo ku dhaqi doonto insha allah biidnillahi kariim. mg group oo dhanna anigo weliba afkooda ku hadlaya, hambalyo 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 bay kuleeyihiin, aad bay kusoo hambalyeenayaan. saaka wax kale lagama hadlaynin. waxaa laga hadlayay axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh oo farax weyn nagu soo kordhiyey mg group. maxay ahayd sharciyada mg group waxay dhigayaan nin kasta oo makaahiil ah oo kasoo baxa oo maysa soo saara inay caawiso, inay garab joogsato. marka annaga farax weyn bay noo tahay, ama kulmiye ahow, ama wadani ahow, ama meel kale ahow, waxa weeye annaga farax weyn bay noo tahay. waxaana jecelnahay kulliyo kulliya inaan xiriir fiican yeelanayno. waxaana ku rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo insha allah caafimaad dheer. aad baan kuu salaamaya. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad baad umahadsantahay guddoomiye, waa guddoomiye axmed nuur, waa guddoomiyaha mg group. bismi illahi raxmaani raxiim. anigoona magacayga waxaa la yihahdaa maxamed idriis, waxaanan ahay wasiirka warfaafinta ee mg group. waxaan maanta halkan isugu nimidnay inaan u dirno horta marka ugu horeysa hambalyo walaalkayo axmed yaasiin sheekh cali ayaan leh oo saaka loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada somalilan. axmed yaasiin, waxaad maanta samaysay oo insha allah ilaahay kugu guuleysiiyey taariikhda afrika waxa aad tahay inanka ugu da-da yar leh ee golaha wakiilada ka ah guddoomiye ku-xigeen. taariikhda aad samaysay ilaahay kula garab qabto. waanan kuusoo hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay dadka somalilan xeerkii aad u haysaan si cadaalada ugu dhaqa. kolley baryahan dambe golaha wakiilada war fiican kama imanahayn, laakiin insha allah waxaanu rajaynaynaa inay isku tanaasuli doonaan oo magaranasasa imikaba isku tanaasuleen ay degolahu goolihii hore ee loo yaqaanay somalilan ay u noqdaan. intaa kadib hambalyada kadib aan u dirayno walaalkayo axmed yaasiin, waxaa kaloo ku dari lahaa baryahan saxaafadda waxaa ku jirtay canaan fara badan oo loo soo jeedinayo golaha deegaanka ee gobolka awdal, gaar ahaan magaalada boorame, degmada boorame. barasaabadii hore ee sida walaalkayo ramaax uu ka dhawaajiyey daliil fara badan bay u sheegay oo uu leeyahay magaranaysaa war gobolkan waxaa lagu yaqaanay gobol taariikh leh oo dad aqoonyahan uu kasoo jeeda. talo waa maxay golahan deegaanka ah ee magaranaysaayay ee kaariyaasha iyo maaragtaan raggan magaranaysa magacda uu ku sheegay ay dee wadanka ay hagayaan, ay siyaasadda ku hagayaan, ama ay magaranaysa golihii deegaanka magaalada matelayaan?
ولها ديجان كله يبغوا حويان وحكمي دي هاي رماحة وحن لنا هاي كل الجبل كأفضل مجال هذا بورما كل بس ياتك وما تحلو وحكوت هلا جبل كمية الصومال الآن سألوا سعطان السياسة دي حد عرض الصومال الآن إن كنا غني بريهم دم بقادو اللي غنتي سدوا وين مدحوس بقى إن كل مية مركات تاسم بقى كمية هاي كلها ديجان كأبورما وحيل بدي هنا كلها ديجان هذا الجبل هذا كله ودي وحويان سيدا عادي جوبا مقرن سألوا سعطان وحويان ده توا وا وا ادي يا حريرون بدات كلو كينو سال لو كينو با لو كينايو تو وخه وي دادكاس ان بلميدين ان شاء الله انا وا لا بخي دونا او كليبا مات وخا سو سودا حسب وين او مغران سايل ليهي وخان بدلي دونا كبي هامبا صحه السياسه دي سو